خسارة دولان كي عيدا مدى بونتلان يتلا حيا سيسي يدى يدى هوكي واوينا يدكسان ين عيدا مدى سايد دوميان قرير دورا اوكي يالي مغالة داسي خسارة ين كالدوان ايا كرد شاي كدي مركي عيدا مدى بونتلان اي وادو هو بيسان اي قدها اوغالا المغالة عاسي مدى كوميل غار كاوا همامو الكا خاتوما يتلا halkaas oo ay ku sugnayeen shacabkii deegaankaasi kadib markii ciidamada maamulka khaatuma ay baneyeen magaaladaasi si ay u badbaado bay yiraahdeen maatadu looguna dhex dagaalamin khasaaraha isku jiray dhimashada dhaawaca burburka hantiyadii waliba barakacay ilaa hadda waxba laga qaban iyadoo dadkii ka qaxay dhacdadii taleexna ay qubayeen banaanada dooxooyinka qowlo xalin iyo dhumay guriyay ku yaalay magaalada Talax ayaa ay ka muuqataa sida rasaasta ay ridayeen ciidamadu markaas ay u waxyeelaysay magaalada Talax ayaa waqtigan cidla kadib markii dadkii shacabka ay ka barakeen ciidamada Puntland ee galayna ay dib uga noqdeen maamulka khaatumna wali aanu dib ugu soo noqon abaahaas iyo waxaas meesha dhashiike iyo suu ku dhacay waxay tilmaamaysaa een arintaas nimankaas een maamulka budlayn jooga yar baad hawaya qabliyo oo sidan cala shiree een abdisabad cala shiree iyo farole ayaa waxa dadka ku soo amray dibtaana u geystay kuguna tala galay in badanna ka shireeyay dadka oo loola dagaalamay si ahmaqnimo ah waa aan bil aadnimada ka baxsan een ayaa arintaas meesha ka dhacday weena waxaan la arki jirin een maanta kooro dad shacaba oo lala dagaalamo oo aan ciidan ahayn oo si iyo taratisite loo adeegsado oo dhibta noocaasi ay ka timaado maynaan arag waxaa hadda dhulka ka muuqdayna waa dhiig waa dadkii la laayay dhiiggiisii sidaas dadkaasoo loola dagaalamay si waxashnimo ah oo ahmaqnimo ah oo isaannimada ka baxsan iyo ummadnimada waa aan laga filayn la arag ciidan dagaalama oo loo adeegsado laakiin dad shacaba oo guryihiisa ku jiro oo waxaa loo adeegsaday weli lama arag waana waxaan loo baahnayn weeye waana foolxuno weyn waxaan nocodsanaynaa caalimku adduunku inuu tallaabo ka qaado cad oo iyo adduunweynuhu inuu ka qaado cabdisabad cali shire madaxweynihii budlayn ahaa oo meesha la soo kacay oo aana doon ahaa isaga iyo faroleer arrintan waa la ysla ogaa maamulka khaatumaya waana lagu xasuuqay afar saac baan hubkaasi ku suculay oo buura ah uu ku suculay waxa allaale waxaa lala dhacay waa bitem tarantaste noocaan loo adeegsanina ma jiro khasaaraha dhimashada sababta ee duulaankii ciidamada Puntland ee Talax ayaa siyaabo kala duwan ay uga hadleen qaybaha kala duwan ee Soomaalida iyo beesha caalamkuba balse ilaa hadda waxaan laga hadal xaaladda dadkii deegaankaasi ka barakacay iyadoo hay'adaha gargaarka qaramada midoobay ayna dhag jala qusin inay gaadhaan goobaha maatada tirada badan ay u barakaceen dhacdadii ka dhacday Talax toddobaadkii hore ayaa lagu tilmaamay inay ahayd tii ugu weyneyd ee Soomaalida gudaheeda toddobaadkaasi iyadoo hadalkii koobnaa ee uu ka yiri Nicholas Kay ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee qaramada midoobay dhacdadaas ay noqon mid ku filan culayska dhacdadaasi Cabdiqani Ismaaciil Goox Somsa TV Las Anod.